munaasabad lagu soo dhaweynayay midowga isbeddel doonka samadoonka ee Soomaaliland isla markaana ku biiray xisbiga u cida ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland warbixin muurtaasi ku saabsan waxa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahaana Faisal Yuusuf Kacaan doomiya xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wacdin jinaa Faisal Cali Waraabe ayaa si ballaaran u soo dhaweeyay taageerayaal fara badan oo ku soo biiray xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid oo ka kala yimid guud ahaan gobollada waaweyn ee Soomaaliya gobollada Awdal Gebiley Murado Jeex Saaxiib Togdheer Sool iyo Sanaagiyo Buurhoodheer doomiya Faisal Cali Waraabe oo ku helneen dhammaan siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ay si ballaaran ugu soo dhaweeyeen taageerayaasha ku soo biiray ee ka soo baxay xisbiga isbeddel doonka ee loo yaqaan Samadoon oo isugu jira xisbiga talada haya ee Kulbiye iyo weliba Watani waxaana hadalladii guddoomiye Faisal Cali Waraabe ka mid ahaa war ha ka bilaabina Soomaaliya si loo andarmaygareeyo loo majaxabiyay waa dalkiina hagaajista waaweyn dalkiina hagaajista shisheeya iska saara shanta dowlado iska daaya dowlad baa hayda alora Italiyan ah tiini samaysta Soomaaliland way socotay xaraabtay inay soo noqonin baa bacdaa tuma ma ka dhici biya maayo dadka shacabiga hay isku dilin dadka shacabiga hanagu baleenin boqol iyo konton in ka badan sa laba boqol oo konton waa fadhiya reer Soomaaliya oo ku nool oo nabad ku qaba Soomaaliland ilaa doorama ilaa ceergaabatigin haddii aad dadkaa fidmo ku abuurtaan dadka wax noqonaya maaha reer Soomaaliland waa dadkaa dadkiina nala nool ee gabootiga aan siinay maanta dhulkiina aan ku noqon karin dhulkiina aan nabadi ka jirin ee loo samaystay dowlad lagu booba kheyraadka Soomaaliyeed ee loo samaystay dowlad lagu aaso qasrinka nuclearka badda Soomaaliya Indian Oceanka Maraykan iyo Ingiriis maxay ku yihiin mee ka maxayaan Soomaali mee kana maxay u yihiin waxba uma waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan kheyraadkooda gurtaan baddooda ku aasaan cudurrada nuclearka weyska ku qaasaan waxaas uma muuqda waxa u muuqda Soomaaliland maxay u nooshahay maxay nabad u heleen ee u muuqata waxaa leenahay min farmaajo wuxuu ka dhex hadlayaa rayisul wasaaraha laakiin waxa khadka waxa wataa waa ina farmaajo waxaan leenahay buugii adeerka burburiyey Soomaali burburiyey ha soo cilmaaleen nab Soomaali nool bay u baahan tahay walaalnimay u baahan tahay sharafteeda inay soo ceshto u baahan tahay laakiin buurhoodna alora ka dhisaya ciidamo Soomaaliyeed waa declaration of war laakiin waxaan ka xunay deemeenu iska soo gaarna aniga reer dayna ilama jirtee waa ninka halkaa ee wuxuu isku kaaya dir iyo dadka reer Soomaaliya reer Soomaaliya isdili maayaan buurhoodna xabal ula tegmayn ula tegmayn iyaga ayaa dib u soo degi doona dowladdana waxaan leenahay mar dambe hadday dayaaradi ku soo degto aanu inagu fasixin buuhooda hadday ku soo degto de meesha noo baneeya marka aan dhalinyarada ma jirtaan waa la qabsanayaa we have to defend man dalkii hagaas waa very serious yani dal dagan yahay oo inta xamar laga yimi ciidam laga qortay adduunka may dhicin salaa Soomaaliland yaa ma yuha dhicin dal laguma baxay waa waa inaan wax iska celinna waa inaan baraarugnaa waxaan leeyahay walaalayaal anagu dalkan ilaahay subxaana wa tacaala oo marna leh ilaahay loo maxamed rasuulla canankaa soo soo dhici maayo laakiin waxaan leeyahay soomaaliyaan la isku diren waxaan leeyahay madaxda reer soomaaliland labada xusbu waxaan leeyahay shalay toxi lahay waa inoo dagaal waa inoo dagaal bay lahay adeer dalkan dagaal sokeeyo dama ka dhici maayo qofkii doonaya inuu wadda ka hoggaankiisa qabtaa si sharci ah hawl loolamo ha ka daaya qabiilka qofku maha ilaa la xukumo dembiile maaha dowladda waxa leeyahay dadka qaqabataan anba xusbi ahaada anba dhahayo ahaadin waa in sharciga la mariya waa in si saxa loo mariya waxaa leeyahay qolooyinka laga xidhowna rabshadaha laga daayo dalka maxkamadda ha la sugo laakiin in mudaharaad la sameeyo tolaaya la yidhaaho taasi dalkeena adan faa'iido kuma aha dalkeena faa'iido maaha saddex xisbi baan ahayn nidaam baa u lahayn
وأود سعون شرني لا بدي أحسب معارضك وأسمعك لشرني لكن ما أنت واحد شراء إن تلاي صعود تلاي سو ما نفس عن ماي وحالة لا ينوي الشخص صدي لا ينوي الشخص وحوي و و ومك إن جينا ديفرنس جينا كنا مغناشين قلب جينا كلا شيرا يتسجن على سنو عن دردرنا على إن الشخص صدي لكن وحنا أوجين إن إنه مركه إنه لأن دونتا إن ميدوله أو إنه لأن هاي دبر العناء شخص العناء أنا لهن بقول على ذلك عينه من كود جارسين النبض ولا دور شوي دور ده وحلا لأن هاي توين الشخص إسلام وحوي لا بس يتم بعد دونك كتير من وحوي السيستم كريس وسارة بس اللي سبحان وركف عن كيبل تي في مجال الهرجيسة